magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay shir dhaqameed loogu magac daray Samatalis oo muddo 4 ishaa ka socday Hotel Plaza, kaasoo ay qabsadeen 2 bilood oo ka mid ah beelaha dega Somaliland. Xiritaanka shir dhaqameedkan waxaa ka soo qayb galay ergooyin lagu soo casumay iyo maamulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida shir gudoonka shir dhaqameedkan, Sheikh Cabdillaahi Baasha, oo ka hadlay madasha, ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada ka soo baxay shirkani. Shirku waxa uu ku baaqayaa in xukuumaddu hirgeliso ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaaray wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, waxayna ku dhammaysteen walaalnimo iyo is-afgarad in la dhammaystiro wixii ka harsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 20 xubnood oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, guddigaas oo aanay ku jirin ardayada wax kala gaareen. Waxay labada beelood isla qaateen in si wada jir ah wax looga qabto horumarinta deegaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, wadooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Arrintaana waxaa loo magacaabay guddi guud oo ka kooban 25 xubnood. Guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah, si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan. Waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood warmurtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka koowaad waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. Laba, golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimada ee dastuuriga ahayd. Afar, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sannadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khatumo. Lix, waxaa kale oo shirku ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiso xilalka dawliga ah iyo mashaariicda horumarineed. Madax dhaqameedka labada beelood ee shir dhaqameedkan u soo xidhmay iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay isla qaateen horumarinta iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanada ay wada degaan. Shir walaalnimo waa shir wadalinimo, waa shir aanu doonayno beelahoo dhan inay isugu yimaadaan oo wixii dalena kaga wada hadlaan oo isku laab xaadhaan. Shirkaasi wax naxaliya turxaana midna ma wato. Annaguna Somaliland ma marno. Dadkaa meesha fadhiya isu yimid waa reer Somaliland. Waxaan ku soo dhaweynaynaa horta gacmo furan cid kastoo meesha shirkan uga soo qayb gashay. Annuna diyaar u nahay labadayada beelood wax kasta oo Somaliland beelaheeda waxyaabaha cilladaha dhex yaala lagu saarayo, laysugu soo dhaweynayo, lagu midaynayo. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo waxtar u leh jiritaanka iyo midnimada iyo walaalnimada iyo xoojinta dowladnimadeenna iyo horumarkeenna baanu diyaar u nahay. Annagu haddaanu labadan beelood nahay, waxaanu shirkan u qabsanay waxay ahayd xurguftii ama qalloocii dalkan ka dhacay markii doorashada la galay ee doorashada u dambeysay la gelayay turxaansaarkeedii. Tan uu qabsanay taasay ahayd oo dee ay ka dhalatay inay xitaa jaararkii guryaha wada yaalay ay ku kala magaranaysa. Waa daweynay Ilaahayna, waa ka baryaynay Ilaahay uu ka dhigo mid midho dhala. Halka walaaltinimaa ka dhacday, isu soo dhowaan baa ka dhacday. Beelaha mugga ballaadhan leh aragtaan isu imaatinkooda wax weyn baa ka soo baxay. Inteenna hadhay waxaan jeclahay oo aan anigu soo jeedinayaa
inaynu inta hadhayna isu nimaadno u midowno qarannimadeenna ilaashigeeda midnimadeenna iyo wixii nagu soo wajahan wixaynu ka yeelayno. Waxaan ku amraynaa maaha ugu baaqan ee ku amraynaa dadka labada beelood ee go'aamada soo saaray ka mid a ee aan shirkan joogin salaadiintooda ugaasyadooda jeefcaaqiladooda waxgaradkooda culimmadoodu ay u dhan tahay ee daafaa caalamka jooga waa inay siday tahay u qaataan oo bogaadin sameeyaan. Wax Soomaaliland u dana oo dalka u dana oo deegaanka u dan baanu ka hadlaynay xaajadeeda intaasaanu ku soo ururinay. Waa markii koowaad ee garxajis iyo habar jeclaba ay isu yimaadaan oto waa taariikh oo waa qodob. Qodobka labaadaan idiin sheegayaa waxaa la mamnuucay in la yidhaahdo beesha bariga Burco iyo beesha galbeedka Burco waa mamnuuc. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax iyo madax dhaqameed iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay qodobada ka soo baxay shir dhaqameedkan loogu magac daray Samatalis. Inaan ka soo qayb galo shir noocan oo kale ah oo lagaga hadlayo adkeynta iyo xoojinta midnimada iyo walaaltinimada iyo derisnimada beelo ka mid a beelaha dega Jamhuuriyadda Soomaaliland. Magaca loo bixiyey baa ah Sabatalis. Sabatalis waxa weeyaan wanaag katalis weeye, wanaag buu ka taliyey. Sidaa awgeed, maadaama uu yahay sharaftii iyo haldoorkii iyo duqeydii iyo waxgaradkii reer Soomaaliland ay halkan maanta ku dhan yihiin, wixii ay soo saareen amba ay sheegeen waa wax Soomaaliland iyo ummadda reer Soomaalilandba wax tar waa baan u arkaa. Waxaan leeyahay maaha shir laba beelood, waa shir qaran buu ahaaye. Sidaa ku bishaaraysta waa ka qara weyn yahay oo ummaddiinii baa usoo fikiraysaen oo qarankiinii baa usoo fikiraysaen oo qodobadan meesha ka soo baxay qodobo waaweyn oo shiris bay ahaayeeno dee kuwii jii aydhka ka soo baxay oo kale ah waa idinka baad celinaynaa. Shirkan waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan lahaa inaan ka soo qayb galno. Qodobo fiican baa halkan laga soo jeediyey anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland. Xagga hartiga naloo sii eegayo sideedaan u qaadannay qodobadaa waana ku faraxsanna. Inay biyo kama dhibcaan yihiin qadiyadda arrintaa isku imashadeedu maanta inay ahayd dhan walba marka loo daymoodo xag degaan iyo xag dhaqan, xag waxooda lahaasho iyo xag siyaasadeed marka la dayaba, inay ahayd arrin madagashin bay dhacday waqtigeegii timiday. Aad iyo aad iyo aad baan ilmaadiryaal inuugu bogaadinaynaa. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa looga soo ducaynayay inuu shirkaasi sidaa maanta loogu dhaqay u hirgalo oo laysku abkarto oo laysku saamaxo oo lagu walaaloobo. Jaamac Saleeban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.